hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dhowaan soo gaaray magaalada dhuusamareeb ayaa xalay ka qayb galay madal ballaaran oo bulshada kaga dhagaysatay mowqifka xisbigiisa ee ku aadan xiriirka sii xumaanaya ee dowladda federaalk iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Madashan oo kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si furan su'aalo ku saabsan xaaladaha dalka iyo marxaladda dhismaha galmudug loogu weydiiyey hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur oo si gaar ah walaac kaga muujiyey hannaanka lagu wado howlaha socda ee bilowga u ah yegleelidda maamulka galmudug, gaar ahaan jadwalka la shaaciyey ee shirka diwaajisiinta galmudug. Hadda marka waxaan rabnaa kulli iyadoo laysku jira in galmudug la dhiso. See lagu dhisaan ka wada hadlaynaa marka? Taas ayada ah waxaa lagu wada dhisayaa in dadka deegaanka fursad loo siiyo inay maamulkooda dhistaan ayaga. Waa qodobka aasaasi ah. Talooyinkooda la tixgeliyo, shirarkooda la tixgeliyo, wadatashiyadooda la tixgeliyo, aanan laga dhiginin sida hadda aan arkayay shirkii dibashiinto la sugayay in laga dhigay siminaar shan beri soconaya oo dadka joogi waaba la yaqaanaaba weliga allaha ma arad shir dibashiino wax ka dhaca dhan la ogyahay. Anigaiyo qofka hadda heshiinayno waxa noo dhexeeya waa inaan annaga ka wada hadalno. Hannaanka la dagaalanka Al-Shabaab oo dowladdu xoogga saartay in ciidamadu weeraraan xarumaha kooxda ayuu hogaamiye cabdiraxmaan sheegay in madaxda qaranka laga rabo qorshe kale oo fikirka Al-Shabaab lagu tirtirayo si loo wiiqo jiilka cusub ee ku biiraya kooxda halkii xoogga la saari lahaa dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Madaxda qaranka waxaan ka rabnaa shabaab waxa ay ku taagan yihiin inay taagaan shabaab diinay sheeganayaan inay taagaan ay la yimaadaan, haddii ayaga la imaan karin dad la imaan karin inay raadiyaan. Nimankan waa in laga soo saaraa godka ay ku jiraan. Markii aad dhallinyarada ay qoranayaan iyo dadka ay ku shaqaysanayaan aad kala dirirto legitimacy-ga waxa la yidhaahda moral legitimacy, sharciyada moralka ay leeyihiin, taasaa la rabaa in la ataago. Dhismaha dekedda Hobyo oo su'aal laga weydiiyey ayuu tilmaamay in ku dhawaaqista dowladda ee hawsha dekeddaasi ay ka dhigan tahay arrin la dhowrayay in ka badan 50 sano, balse aan la fulin ballanqaadkeeda oo dowlad walba ay sheegto. Waa hadda loogu soo aadiyey Hobyo la dhisay wax kale ma waa kambayn hadhowdii waa reer galmudug oo Hobyana ilaa Cabdirashiid Cali Shaah Madax xukuumaddiisa waa la ballan qaaday ogaada dowladda ballan qaadin ma jirto. Idinka hadda waa yartii dhallinyaraatii taariikhda Cabdirashiid Cali Shaah Madax Hobyo ka yimid raacar dheer oo ah asaa ballan qaaday loo naxariista amisiyaad baraa ballan qaaday maamul kastoo yimaada oo ballan qaaday in Hobyo la dhiso. Qof aanan dhagax dhigin oo ballan qaadin ma jirto. Laakiin hadda anaga waxaan ka baqaynaa baasi inay kambayn noqoto la yidhaahdo war ma rabtiin qadar inay dhisa dekedda ha madaxweynaha dhisi lahaay waa kan reer galmudugo hadda Hobyana waa ogyahay galmudug meel weynay ka joogtaa dekadeeda oo 4 sano markay dhammaato madaxweynihii dowladda iyo Hobyo dhagax la dhigin la arko aanoo daran. Xataa annaga madaxweynaha waa ku gadanayna haddii Hobyana uu dhisaayo runtahay. Qaar ka mid ah kasoo qayb galayaasha ayaa hogaamiyaha wadajir kaga mahad celiyey kulankan oo bulshada magaalada dhuusamareeb la qaatay iyo sida uu faahfaahiyey xaaladaha dhabta ah ee galmudug. Hogaamiye kusoo dhawow dhuusamareeb, runtii waxaan kaa filaynaa caaway horena kugu naqaanay khudbado constructive ah oo mar kastaba dowladnimada wax iyo isdhexgalka bulshada dhisaya. Waxaan isugu nimid mudana guddoomiye inaan kusoo dhaweyno caasimadii galmudug mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynaynaa. Madashan oo ay soo agaasintay Hirit Forum ayaa ka mid ah kulamo ay qorsheysay in ay fursad isu siiso bahda xildoonka ah iyo bulshada reer galmudug oo baahi weyn u qaba in ay yeeshaan kulamo caynkan ah. Cabdullaahi Warsamo, Roble, Somali News TV, dhuusamareeb. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.